Mariyan, waxa soo dhacay notification soo dhacay alaabta alaabta halkeen. Alaabta soo dir fikir yaa. Alaabta banaanka banaanka taa leh leena waa kana notification. Waa kana telefoonka. Hadda arko hadda arko yaa. So check it out. Ala farxa qoftaan. Yeah. Ala farxa qoftaan alaabta alaabta. Oh my god, this TV is all the game. Yes. Alaabti alaabti soo qaadanaysay soo qaadanaysay aad soo muriyo meel kirtiin aan maleenaa. Oh my god, wallahi alaabti oo waxa waa alaabti aan sugeynay waaye oo ganacsigeena qaarkood qaar ka mid ah naga maqnaayeen. So kuwii ugu dambeeyay maanta imaadeen. So insha Allah taan hadda fulina mar yaa soo qaaso para boxyadii. Wardiina! Oh, sii boxes. Xoog badanaa, masha Allah. Markii dan la leeyahay xoogga fiiri. Dan markii la leeyahay waa. Oh my gosh, lamada halmaan ay keenan. Lamada halmaan la soo dhacayaa. Last time Dina dosta ta dhaha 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 nolosha farxadeed waaye inta ku soo qoran doonaa ilaa ilaa aalaas insha Allah taala ilaa ilaa we got a package I'm so excited Mariyam wuxuu sugeysaa alaab cusub alaab alaab cusub alaab Mariyam wuxuu sugeysaa alaabtan like saddex wait bil kamid aan sugeysaa ma alaabtan remember in May amarkana waan dhahni makhmalan rabna waxaanu dhahayn makhmal wili sumeeyo maqan yahay July ka bacd lasimaana so basically so all you guys in again arkeesin the makhmals sanad isku khaati suubiskiisa maqmalku waxa waa diraca oo diracyada kamida waay oo fransaawi qarkood kamid maqmal allahaya in english no hala velvet good oo waxa isku cool hala ma aha cool limited edition way no it's a like hala luxury item way yeah so very expensive fabric hala so yeah I oh my god I wish these were available at my sister's wedding yeah I'm going to open up my sister's wedding. Guys, make your order right now. Otherwise, this mashallah. This stuff is gonna go out quickly. Oh my god, my favorite color's in there. What is your favorite color? I'm not gonna say it because someone's gonna take it from me. My favorite color. Is that your favorite color? Well, when it's beautiful. Beautiful. All of them, I'm not gonna lie. I love it. I love that. I love brown and gold. This is. Guys, we have a lot on El Cani, so. Make your order right now. What are you doing? I'm going to go to the song, to be honest. Because. Soonka markii weydii waxaan dhahay makhmalyaalan rawa waxay dhahayn oo makhmalka wili diyaar ma ahayn wili sameeyo isku maqan yahay July ka badigeed la simaana yeah and then I said oh my god so hadda wax oo makhmal is like nothing wax makhmal miyal and even July no kan ima hayo few of them lay limited you know very limited wax badan oo variety many miyalo so the machine ka or the manufacturer ka waxyar lay soo saaren and even that waxyar ka it took 1 year to make sanad isku qaadis meeyo isan so the stuff we jaded this one makhmal ka it's 1 year lug soo subi it's not easy it's not joke stuff yeah that's why they're so expensive right yeah that's why lacked the budget of makhmal ku isan makhmalka kuwana ka badan diracyada kale tan diracyada kan it's a very kan expensive way isna umaruus salaatul gali umaruus hooyada aruusada hooyada aruusada kan maxaa way
كان multicolor okay this is for أم عروسة أما أدي أود إنه أم عروس خصب ما هي نهاتد but you know it's أدي أود إتوا يبا قش كرتا VIP هديتيت you know this one أنروين أنها so هذا مخمل وحيالة أفرحبه وحيالة وحيالة كو لما بلوك أيالة مخمل كو ها مخمل كو this design and this design and وحيالة this one and this one but this one already والخاتي so that one is gone كاس والخاتي محاكلة I have درع او فور ام عروسه ام عروسه ام عروسه درعيه دواكنا قفكي او في اي بي على طلق لي and then درع كلنت محايك رياله واقوان كان درع واي درع درع مارينز فيفرت درع Another favorite. Wait, that drag too? Yeah, the drag. Mm. Wait, this is I'm a hawkat wear, right? What does that mean? This is gonna be mine. Look at these two. And this is drag. Guys, look at this drag. Drag and fiery can. Oh, grab a sad can, love sorry. Like fiery. A three shimano can. Look at this. Mashallah, mashallah. Wow. أصحابي سبحان الله كسر كعني كان أردن كسر كعني محيلي ماله هذا اللي جحر ربع الله بس عقده هذا اللي جحر ربع الله بس عبسا هاي السنة مريم وخرطة أيضا إني deliver كريس رتا وعلى تسمع فينا وعلى تانت رتا تدو وباهني رتا تبسين سا أيضا دريسي دي وحاسين كلني سا يا printer كي print كرين تا كي هو ها وحي print كرين تا label كي print كرين تا مش بيجني سا سيدا كي هو رتارتين Yeah, this weekend out right now, yeah. It's here. I would get overnight with Subinin. Yeah. Overnight, how I had a lot of bristle of Hilayan because bristle of Hilayan sitting to the castle banging. Yeah, we can't. Yeah, Lava Kalet, Lava Kalet. Yeah, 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 wow. Brilliant Jamawai. Brilliant Jamawai. Video and a bridge of Hosal Galadana. Oh my goodness. Yeah. So we have to run it other than, you know, we've seen no way. Hafiz Kaskalatana can get no way. وقتي بدن وقت الآن جت وقت الآن والله حليتنا مريم حليته حي سميني سي شلون لك شقيني سي ويبسايت ويبسايت كما يعني سوري ويبسايت ما واتساب أو أو معناه مريم أي سمي سي واتساب وحواي أو نرك لو خلاص كجوري دونا إن شاء الله تعالى فيديو كان تقول إلى ده عمرنا ما أنت عاوني ده مثال يا مريم كشقيني سا فيديو كان هاد مكتوب حاي لينك مش أو بين كان مكتوب قبلنا لينك كاس كده فو ده نو حلاقي يا هدي إيه ده مسمانت بريت ماركين عمرك لينك فيديو لينك كده فتو كوجين دونا واتساب أو كوجين دونا مش ركضنا كوجيران درعية ذا دراس كوجيران لكن هوريس ك فنان ذا هنوع ذا أنا عمله أم فنان ذا كلاته أو أوكي أو هوريس كاين مكوجيران قاس ولي وكشقيننا So right now I'm in a hurry because label had subhoya and package and raw and subhoya halahan or hadadan in antirawai especially sitkan wajidin sitkan is gone wal khati wahali dahay overnight you so there sibdal raw and algashtumant and khamis way so khamis biru hayrawan in ahelan so overnight so there ali dahay inshallah ibitki overnight hukudirin so my first time why وفيرنا كان عيوه صدر على هاي سدح ذا نخفى هالمرخاتي حتى ذا نصدر على هاي so I'm gonna do هذا كوانا باكرها and then وبحا and then كوكلا نوعي مهم so إن شاء الله وحي بسولد إيه سولد أم سخرة وحي available إيه نواني to sign إن شاء الله so stay tuned for that alright هذا هو بوس ذا إماري I'm gonna محلها ألاطانا نجرب أفكرها إن شاء الله alright guys وصولابتي وشيد وإيسو إلماتي الشيخ ديدا بلكن هادنا الشيخ كلانتا لو ترانزيشن غريها which is شيخ ذو مامي and شيخ ذو وايف so مامي يو وايف شيخ ذو هاد القلا which is أديغان كي مادم ركي يو بوصة ذو ألابتان جي and وحام بحي السوقة يعني لحم حلال كان جري هيل بوي وحاسا يقرأ مادم أنت so مجدة أديغان is right here واسو أديكتي so my kids are hungry إلمه بايا هايا وردة يو عبد القادر and
atorahan is right there. You guys wa ogtihiin maano the day when you saw vlog rehay is the day of Mohammed Minik as Diogo. So that's why we were kusin hada. So hada waxa alabtana kala xareesaha hilbiheeda freezer ka angashaha iyo maxal haye ka badi khada karsan bilaaba insha Allah. Maanta sambusa samaysanayna umaleenaa because hilbi shishida soo gadanay. Samaha. Sambusa maanta miya sambusa samaysanayna maanta bari. No. Maxa samaysanayna maanta. This is our hilbi for the month. Hilbi bishi hali. I'm going to go to the house.